waa hagaagaynu ku bilowne gobolka Sanaag. Maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada jamhuuriyadda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo ciidamo uu wato Corneille lagu magacaabo Caare oo horey uga goostay Somaliland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Haddaba waxaa khadka telefoonka aynu kula xiriirnay Corneille Siciid Cawil Jaamac oo ku magac dheer Corneille Caare oo nooga waramay khasaaraha dagaalkaas. وحنا ورمي وريه أحمد أو الجامع أو قروي تشوغه عشانه وحنا كل اللي هو قاري هو جزء بسير هي لما سدح من الفرد بلي وحنا يسدح حتى الوزراء وعمل الحمد لله وعلى أخينك ممكن عمرها مركة هدى أدوكو حقايا كسو بنتاي وحنا يا سبعة سبعة كبعة حقايا ودوداي ديقان هان مركة سوديد دادكا كودي قيساني dagaalkan dhowr jeer horena waa dhacay wana soo noqday hal miyaab biday inaad dagaal adigoo wada hadal gali kara waxa uu wada hadal qabtiisu marka uu la sheegay ee bilaad ruuxaasiyay ee waqtigii loo galay ayaa maaratay wada hadal qabura dowladda oo ay maaratay umada oo dhabar iska ku haysta laakiin dad idinku abtirsada way ku jiraan dawladda oo waa ka tirsan yihiin marka cabashadaadu Soomaaliga mid adigu kaliya aad awrka ku kacsanaysid maxaa ku qancaysaa marka ilaa dagaal xal ma aha arintaas waxay ka hor imaanaysaa Soomaan nabadgelyada deegaanka haddii waxyaabaha aad ka cabanaysaan xal dawladdu ay ka sameeyso oo madaxweyne Muuse Biixi garowshiyo oo arintaasi uu ka muujiyo idinku miiska wada hadalka ma imaanaysaan hadda waxaa la sheegayaa in aad deegaanka meel dhinaciisa u jeesateen oo dagaalka xogaa la idinka taal ronaaday arintaas ma ha nooga sheegi kartaa waatahay kaasina waxa uu ahaa Corneille Siciid Cawil Jaamac oo ku magac dheer Corneille Caare wuxuu u waramayay wariye Axmed Cawil Jaamac oo garowe jooga